السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخياري هدوا هذا أكدوا هذا برنامج كبار الراب أو يسنين كبارتا مركز تنتين أودا سي مرسين برنامج كماي باسك دبر داين بهذا أمان لوري كرس جنال إيو تونا ميديا أنو وشرون ميلوان سيو قد بيه إيك برنامج كماي باسين كهين أخياري إيه لفت غرام أو مارك تخيل بانو أسوب ليس جو هنديوي حسن على قير أو زوب كل كولومي مارك تي مغالا دا إستنبول إدال كتوركي ساس أوكال ميبا برنامج كسين كهين راشين مساكين لتر لحدعي اوز حدعي تليها ماركتي جود ايدا مدى قيبتا ايدا مدى ملتريا قيبتا لحدنا ايرو او قيبا اكمد مغالا دا بيدوي يولا كهار ايو سي سي دا ماركتي جوكت اولو سي حقوبتي اسلام ارهان تا سينو نو سي كوحاينا عدين بوت اوران تا سيكو سابسن ساس اوكرا برامج كمي با انكو حضر دوغ نهو بلاه رار لك نغد قدومي يخور اي بارلمان محمد شيخ عثمان جواري عمر كالت اس مارك تيحنس شرحة هاي قدوم كبارلمان كفدرال كلمدو كون لباتي كوت برنامج كو قدام بنتي مي با انكو حضر دوغ نهو بلاه رار لك نغد حضر حالي مارك تي جوكت ولسي هكورتي او يلا هايتي بانتو ودنين تي مقالة دا بيدوا او حفلة دا كتاغيرا ولفت غرين مقالة دا بيدوا يونكو غوبا دا داد بادن او تاغيريال او كوميدة اوز ان كهوري مارك تي انشاك دا دكتر عبدالله ابراهيم امان دوري او ارن تاسي ايت ان كون نحن اسلام ارهان تاسي ني جواب تي او ناي هادل كاسي والي شاني اي والي لين لجيد انشاء الله او سين فافا هيدون اي دي دا ما سنتين هكذا وادا مركلات برنامج كي بادره عبد العزيز حسن محمد لفت قرن يلاه قورمها انتي مقالة اسطنبول الدل كتركي ووسو كل كولومي حسن على غير اسلام راهان تاسينا كولون ساعد بادن قادة دي قرسودها ايو كوال دن هوتل كمارك تي هوتل كوميتي او ايه مارك تي عبد العزيز حسن محمد لفت قرن يلاه قورمها انتي حسن على غير مقالة اسطنبول الدل كتركي ويو كولومي اسلام راهان تاسينا لهنديوي ليس دير ايو كقرن ينغ لبانا يسويد حسن على غير اي تاقيريال جي مقالة بيدو kasoo gumbiyo hadii arayeen haanasay oo ee liiska say xilbanaanada cusub oo kumbid nagadaayaan baarlamaanka federaalka ee 2021 haanasay oo ujeedadii ay tahay sidii uu markaleed u san iska sharax lahay waana la doorada lahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo Mansuur Gale lafta garay xilagu may bedelahay lama ciyaarood la dheelahay maaragtay Xasan Cali Qeyro oo sufado inta hadda maaragtay beesaha ku gaadada saas oo kala nabad inolol oo yoona haran ka haysan lafta garay laakiin walna afaan ka haysan oo soo markasta maduusa qanuun iyo maaragtay wal beesaha warsado ba leey maaragtay wariya daraada maaragtay dad badan leeyeen dhibaatay ni daraada lan hirin wallahi Muqtar Roobo hakeediyan hooda maaragtay danuuniga aba dhaafu way tuwaan dariishada la kool baha ku ree taase yamay ba sawta inta lafta garan hada jilbo lo hay mahol lo hay soona si do malaysi e wariyalki is la shaqayaan hata usku reebay staff je goga in si do malaysi han ka bahi dalka turkiga gaar ahaan u sii qorqor oo maaragtay sheegada Istanbul iyo kala kulmeen Xasan Cali Qeyro oo iyo ujeedadii oo hayte sidiyo galgali iyo nay beeson ku gaadan lahayeen saaso kala barnaamijka may baan ku dawahan ee gudoomiye hore ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Maxamed Shaac Usmaan Jawaare oo ee lamqaday oo kumite odayaalka siyaasiyiinta degelmir aflan lankan ku wey ya markaleed may baa u sadexday boor oo uu ka sheegay intii soo masharax ngay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalka 2021 oo ilaahay naftan dhaafo bataasay oo dad badan oo reer koonfur galbeed ee diyeed oo ku xumaadeen may banan leeyeen Jawaare haddii kornaado maaragtay digal imir fla fara far la keen maray la diidan yamin intii laakiin hirada gudoomiy baarlamaan la keweeli walna cafeeda maaragtay ada ku ziyadeen ma leh timay bahaytay in shaqada baarlamaanka dhatis laakiin weer raay la keen dhibaatay madama wal oo maaragtay natiijada han ku saarna gudoomiyinimadii ee baarlamaanka haddana dad badan oo maaragtay ada eedi eed kin ku hooseeyay mise maaragtay in shaqada eedkin ku liideen iyo wada musharrixiin madaxweynayaalayn may et wala ada maaragtay markasada han kana nagadaas uu gudoomiy baarlamaan oo faa'iideedka qabta may et wala okay ogolaado gudoomiy baarlamaan la intaadan is sharaxdo oo nay madaxweynimo adkeen diid ma fayla hada lahayne salaad al jaliyo oo ay dad badan u kumid oo iyo hada musharrixiin madaxweynayaal hanagadan waaneeyin ada intii iska deesh madaxweynimada making diide may et wala gudoomiy baarlamaan aadan ka dhigata magac xumada iyo nay sumad xumada iyo nay maaragtay magac dilka digal imir afla dad ka hormuudka ngayo maaragtay han jiideen adig koo ku gudoomiy Jawaare
mayba kalena lamwing eto oo maaragtay in sheekada daadilikiday sida la hayli roogo hordhaanadan sheegdi intii aadan geekada yaraayti owlaaduma la dhidheela sadira laakiin geli jaray maaragtay bilaa camal lakii weelo jaray taasay oo maaragtay in sheekadaada afka ka sheegdi laakiin mayba hadda muuqatay adoo siiyey tunjaratay intii onay diraagay owlaadnimadaada laakiin ka geli jaray ada galnyaaga ka galadahay taasay oo macnajeeyay intii wal rig jinka iyoonay ku hoosay wadafadan adafado waayto maaragtay wal macna doreed qaadata dadka aan shalay magaalada baydhabo iyo xaflada taageerada oo ka qobadaayeen maxamed cabdullaahi farmaajo oo na lahayni boong yala mita taadiin geeka may beeta boong wiinaday siiyey tunjaray ato hoobada maaragtay kursi guddoomiye baarlamaanle aad ujeedada eeta oo maaragtay markaleedaada hadana aan issharaxday aqyaray maybaas sheegay intii taliyaha ciidamada qaybta lixdanaad ee militariga koonfur galbeed ee soomaaliya jeneraal ciido islama baawur oonay ambalaasti baawurto militariga oona qaybta lixdanaad hayti raashiin oo la hakabooyey malmalaata iyo maaragtay in sheegada qaybo shalgadisan bur saliid iyo sokor oo ciidamada lahaayeen garaanjo hay intii maaragtay uuse habbel qaysaday hadda masax qaadaday masaxaxaday lama sidii fadow oon akhriisaday oo hadda la ka dejiyahay maaragtay mise la ka deji xaruntii hore caalin center ee magaalada baydhabo ee kadegan raashinkaasay oo la sheegay intii hayeen garaankii ciidamada yamayba la ka dejiyay xaruntasay maybana hadda mar dhow la ku wareejiyi doona ganacsato oo meelasay ku qaadi doonto siyo maaragtay mbajeyan laakiin un arrintaasay la sheegahay mise cadeyntii un habandhigni maxayna too maaragtay un isin beselesin wadaagaayn eerow ku naftir ahaantiis lafsid ahaantiis iyo maaragtay qoraal ahaan iyo masawir ahaan baan ku gudbini may banaan sheegnay in kiiuse masaakiin hoolo jee oo mise ciidan garaanjiyus hadhay marrabuus oon ka hoda ma doomna taasay uus ilaa hadda wal jawaabahan ku dhiibno amarkiin kohreyti oo ciirow uuse gadadow raashiin shidaal iyo onay rasaas ciidamada koonfur galbeed lahaayeen may bana laha kora mahaa intiiuse musharaxi libaan uuse eeyi waana kafaanta mahaa intiiuse helbaanimada uuse hela doon laakiin mayba hilmaansinya misum ogayne intii korsu uus hadda ka fadhi beeli jilibli yeleto oonay taliyaha ciidamada qaybta lixdanaad uuse mootii doona xildhibaanan hela doona taliyanimadiina maaragtayn haado doona to uuse reetanka nagada oo umad kale ku faa'iidaysado doonta odayaalka walgoradka iyo onay qaybo shalgadisan beeli jilibli hoo uuse doo ku dheegowba mayba singaro lahay korsugun oo maaragtay taliyaha ciidamada qaybta lixdanaad oo 4.5 ahaan ha ka dhowi beeli jilibli mayba siin sheegay hoo uuse dhiko uuse musharax nagada robintiising marlamaadan qaada doon intaasay mayba haayana maaragtay qodobadii wararka anka u weyneeyaan qodobkan ka dambooyo ana falow intiana mar kale ku faa'iidaysado meelun haka bandhig mayba waaye ilyaas alenor iyo maalintii shalay hayti magaalada baydhabuus haka bandhigkii xaflad oo una sida hordhaanbuun un sheegnay maalgelintii uuse lahaayey maaragtay cali banaayo guddoomiyaha baarlamaanka ee koonfur galbeed ee soomaaliya sheegniikiyo iyo xafladaasi uuse iska daba radadiyey oo maaragtay dad oo masaakiinga uuse ha aruursaday kaarar la siinsiya uuse ari mayba meeli masabareedii haka bandhigkay maxamed cabdullaahi farmaaji uu soo leeyey waddaniyo ata hanagoy anunkii jeelna siyaasina horle maaragtay helka sii hay kureed arrintaasi maduun aragni iyo mayba jugta culus iyo soo biday iyo tari boonti wadaniinta hayeen ee magaalada baydhabo iyo geeka mayba xafladan soo biyeena maxamed cabdullaahi farmaaji arrintaasi oo dad badan oo taageerayaale eedun ku maadeen dr cabdullaahi ibraahim amaandhoore oo unka horey lankii unka horey oo taleefan hayindir oo uuse leeyey adeerow may qoraalkaad hadhigdii siyowalkoonagadeena mise maaragtay waaban ka talagalay laakiin maybaan sheegay intiin ka talagalay oona maaragtay ereyga boognimada anasi toos aan ku dhawaajiyaay macno jee sida dadkan aragayaan inin hayna oo aanan la jeeda langmadijay oo kaduuda mise titiskaduumale inin la jeedna laakiin eeta lang oo dhaqan xun eeta may banaan ka fasiray dr amaandhoore iyo taageerayaalka marlamaadan ka fasiray ereyga boong midgaan tumaal maaragtay in sheegada iyo onay ereyada kusii xunxun mayba eyina ereyo oo maaragtay in sheeg ada laku aragay mise maaragtay sababeen ereyadaas intii laka dhawaaqa dad o dadku maaragtay unku marinayn unku bedelnayn lama lugaadle lama hindhoodle maaragtay in sheegada lama galnyaadle af idhig iyo naysan le sida dadkeyin amal ya mayba laka aragay intii oo dhaqan xumo oo wal oo bini aadinka maaragtay qaadadaan iyo qaadaan saas daraadiya ereygaasay iyo oo la nacdeeyo iyo oo maaragtay lagu xunyi lanka tilmaamay
intiyo ayn boong ayn midgaan ayn otomaal ayn yixar ayn iyoonay wal kusii xun saas daraaddii erayga boong macno jamayba waaye sidaana siin sheegay walaana inti aan boong ananka dhawaaqona maalintii shalay hayti may bahaytay xafladaasay sii siin aragaasan boong ilis ibris baroogan maaragtay ilaahay uu mistisa roogan lan gaaban lan dheer lan gadudun lan midow lan kasti roogi laakiin erayga boong walaananka dhawaaqay may bahaayay ogaayteen farmaaji may bahaayay qowmiyadii inka horeytii oo soomaaliya uu saxadgudubka soo bidegelay miraflihay farmaaji ogaayteen dad badan oo dili farmaaji ogaayteen dad badan oo dhaawacay farmaaji ogaayteen masiibada baydhow ku dhiiday si aawn hay farmaaji si ogdin saas dadkii baydhow luki dili intiisu kooya itoobiyaanka ilaantii oonka ma hadnagay oo maaragtay shukran eri oonay usun ku taasidayna dadkii usu xasuuqay mise dhibaatadan jeysidi farmaaji ilaa hadda mayba waaye dad musharaxiin ayaan hirhirin dhibaatan jeysidi dadkaasena sheegahay kulli jo halgabeel mee hal juf mee hal beel mee mayba waaye dad digale mirafle reer koonfur galbeedow magaagaas u koonfur galbeed mis digale mirafle inaa ubada dhexe lanki marka ad walaalka ah oo dhiig oo isku dhiigatin oo koonfur galbeed oo kii la sheegadow oonay dadka la dili dadka la dhibaatay dadka la xumaay walbeenayn aragaana oonay hunguri yoonay $100 uu sahelowle maaragtay fiirsadow oo uu isle maaragtay hanagoy siyeed sane kaleed xukunka ninsii hay farmaaje itminis nilay digli mirafle walbaa ku hirna leymaha aragdeen afgooy hadda walaa ku dareer iyadoo la dudumiyahay haafdeen bagaati aragdeen lanka la dudumiyahay ay waa farmaaje inadeergey siyeed bararijey waa marka dadkii walaalnyoga ahaay oo dhibaatadaas la kasoo bii hooda ku damqado waayti oo maaragtay in sheekadaada kasoo waayti oo dhiigada weeldhado waayti boongeeta boonboon dhalineeta adarleyn meemayba waaye intii meedi keeni seetay oo fikirjo nagaday aragtadii oo nagatay intii oo farmaajo oo dad culey dadjo dhibaatay dadjo xasuuqa sinjaysidii oo haddan saabtuman intii go-aan ee haanasay gaadan bilisaadan mise boonhaadan haanasa anamay bankasay boonboon dhalay boom boondale ereygan arena magefna sideeran eryan eri waana ka sii adkaysada waana ogaada eedeyda maasintin assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.